السلام عليكم وايدن سلام دمانتين مانتو حايدين فسرايا فيلم كوميدي او شاحترا او لغو مقعابو تندا بانس اسكا تحدر لايقان سارا وان كومات سنتين داو شدينا فيلم كو حكوب بلابانا اسماش فاميلي سيدو كلا عنو جرا او دلناي دوني دي كسو دبيناين اسلامركاز ميس اسماش وحاواي مامد اور كله cunu gaane isku dayse inay soo riixdo markii dambe asagoo beebaayo ka soo baxay isla markaa cirku samasood ku sameeyay nasiib wanaag dhaqtarkii qabtay cunu gaana waxaa loo bixiyay Patrick markay hooyadiisii familkiisii sabirka wada galayeen oo qoslay cunu mucjiso waaye habeenkaas wixii ka dambeeyay wiilkan guriga uu urin jiray macnaa doosi xaar isugu dar jiray saasi tahay familka isaga dulqaadan jireen laakiin aabihiis uu dulqaadan waayey habeen walba sarirta intuu ka kaco qol kale iska aadaa nasiib dara habeenkan marka uu dhacay waxaa ku soo daatay alaab meesha taalay habeen walba wiilkan marka ma seexdo inta badan aabihiis ahaayo wuu dhedhelsiiyaa habeen habeenada ka mida wuxuu ku fikiray bac inuu ku xirxiro meeshuu ka dhuusaayey kadib bac weyn oo madow uu ku xiray isla markaa bacdi way buuxsantay macnaha sida buufinta loo buufiyo kale kadib way qaraxday familkii dhanay soo kacisay arrintaasna walwalay ku noqotay waxaana lagu yiri notiis ay haysateen gurigan waa inaad ka guurtaan mar walba bac ay u xiri jireen bacdi wuu buuxinaha dee dhowso wiilkaa bismillah nasiib xumo tuubada cunuga futada uga jirtaa soo baxday ninkaani wejiga ka saaranta isla markaa ninkan wuu xumaaday oo macnaha cusbitaala la dhigay sababtoo ah waxay u jeesatay arrin xun hooyadiis wiilka ku soo orodda hanaga tegin kadib wuxuu yiri aniga shaqa aadaa su u baxo odayga maalintaas dib dambe uma soo laaban wiilkan waxaa la dhalatay gabar la yiraahdo Dennis way nacday sababtoo ah dhibaato badan uu familka u geystay hooyadiis xataa way nacday maalintii dambe iskuulaa la keenay kadib caruurtu bilaabo inuu la kaftamo cabaar kadib uu dhowsay ilmihii dhan way ka war waxaan muxuu ah uu nagu dhowsay wiilkan Alan marka saaxiibay noqdeen oo cudur la yiraahdo anosmia ayuu qabaa oo macnaha urka dhan uusan dareemaynin maalinta waxa ka dambeysay wiilkaani saaxiiba noqdeen sabiray wada geli jireen waqti fiicana wada qaadan jireen saaxiibo jeeda sabir qatara galnay ani adii iskoolka xataa waa lagu dhibi jiray wiilkan cuntadiisa laga daadin jiray maalmaalimaha ka mid ah mid tinay ku jireen isla markaa waxaa lagu yiri ardayda aamusa dhammaankana dhurkuuba dhuusaba waxaa lagu yiri suspenda tahay iskuulkii laga ceyriyey wiilkan marka wuxuu daaban jiray mar walba gantaalada cirka loo tuuraayo macnaha wuxuu rabay inuu noqdo kuwaan cirka aado saasi tahay riyadiisa weli uma rumoobin waa inuu wax zaa'id u bartaa marka wuxuu maqlay kuwa cirka aadaaya inay bac iyo waxyaale ay xirxirtaan marka go'aan wuxuu ku gaaray cirka inuu aado aqligiisa wiilkan Alanna wuxuu rabaa scientist inuu noqdo uu sameeyo diyaarad oo bilaashyadaala ku shaqeynayso markii dambe saaxiibkiis Alan wuxuu ku yiri saaxiib aniga aalad ku sameynayo oo dhibaatadan dhan ka reebayso ee banaanka igu sug wiilkii Patrick ahaa banaankii cunto badan ku cunay cabaar kadib wiilkan la yiraahdo Alan baashuu sameeyey Thunderbands la yiraahdo wiilkan si kadis ah sabir looga qaato warna muuhaynin baashii u sameeyey wuu u xiray kadib uu ku dhuusay kadib dhuusada waxay galaysaa boxkan yar oo gacanta ku haya ama sanduuqan yar isla markaa sanduuqa meel uu gelinaa meeshii dhuusada ku waxay sameysaa markaasuu ku yiri saaxiib aada u mahadsanta maadaama baalkan ii sameysay bis cuntaa loo keenay wiilkan xaafadii u imaaday cuntadii uu cuni waayey gabadha walaashii digiri cunaysa uu ka shubtay macnaha qaadadu la gala meesha gabadhaana waxay ku tiri ore ayaa ku fasaxay inaad digirteeda qaadatid way yaabeen marka ninkaanoo digir cunaya oo sanduuseen maanta maxaa ku dhacay ilaa amarkiis maalintii dambe iskuulka la isugu imaaday mitini lahaayeen cunugaana bacdi uu ku dhowsay isla markaa macalimaddu waxay tiri aada u mahadsantiin cunugaana hadday oo saaxiibkiisii is arkeen Alan la yiraahdo kadib wuxuu ku yiri saaxiib aniga waxaan rabaa inaan duuliyo noqdo isla markaa cirkaasa aado dhimmala waa noqonaysaa riyadaadana way ku rumoobaysaa saaxiib baashaan aaday ku anfacday sooma aaday anfacday wiilkaana imaada marka wuxuu ku yiri ore adiga mar walbo maxaa la dhuustaanayo baashi sanduuq aheed oo furay nasiib xumo dhuusada iyo wax gariina wejiga uga halaabay kaasuu ku yiri waa ishir qoosha sooma
balan waxay igu inaan ka arsado meesha ku xirxiray wiilka. Maanta hooyada ayaa u wacanaysa, baashiya laga furfuray, wixii dhana laga hahlay miskiinka. Sidoo kale ardayda dhammaan waxay ku yiraahdeen, oo dhuusaaye, sidoo kale buurnaaye, cunugii buurnaa. Wiilkan marka wuu yaabay, maxay sidaan ay igu wacayeen muddo laba beri ah iskuulka ma imaanin, sababtoo ah baashiisa laga hahlayay. Saaxiibkiisa u imaaday Allen ba halkale u keenay, sababtoo ah tii hore way ka xumaatay. Markaasuu yiri, saaxiib mari waxaan iga daa, aniga riyadeyda waxay ahayd. Cirkaasina aada waaye riyadeyda saaxiib. Saaxiib mid baan kuu hayaa, injineer ma iska noqotid oo guryaha dhiso, waxaan dhanba way ku dayn lahaayeen. Warnimo ma waalata, aniga injineernimo ma rabi, waxaan rabaa cirka ina aadanayo. Iga daa arintaas. Wiilkaa intuu hanaaq u kacay, banaankiiu soo aaday. Marka banaanka gaari madoobaa taagnaa, gaarigan laba nin oo ookiyaalo xirnaa ku jireen oo tuuga ah. Sawirada waxay haysteen Patrick iyo Allen. Nimankan ookiyaalo xiranna rikaatii wadeen. Laba isbuuc kadib hooyadiisi waxay u soo waday dhakhtar si loo hubiyo bal xanuunkiisa iyo waxa haya cunugan. Dhakhtarkii wuu yaabay, cunugan labada caloolle maxaa waayuu yiri. Wiilkaada mucjiso waayeba laba calooloo leeyahay, sida loo abuurana waa cajiib. Wiilka arintaas markuu maqlay wuxuu is yiri, cirka hadda waa aadi kartaa, wax kaa celinaya ma lahan. Riyuu galay. Hooyadiisna waxay ku tiri, maadaama laba calool leedahay waxaan ka qayb galaynaa. Sidoo kale saaxiibkiis Allen wuxuu ku yiri, maadaama laba calool leeda saaxiib, wali Guinness Record aan ka qayb galaynaa, laakiin hadda iskuulka waxaa ka jira tartan. Tartankaas aan ka qayb galaynaa, midda kale alaabaan ku hagaajinaa oo dhuusadaada lagu xiraayo, kadib sidaasaan ku raynaynaa. Meeshii marka dad badanaa isugu imaaday, qaarkood way ku guuldareysteen, qaarkood wixiyaa ka halaabay. Meeshii loogu talagalay way gaari waayeen. Marka Allen iyo saaxiibkiis Patrick marka baashaani sameeyeen oo dhuusada ku xiran, isla marka ayagoo raba inay guuleystaan, aa dhuusada dhan intii fanaynta ee meesha qabsatay, laakiin nasiib wanaag wiilkan wuu guuleystay, baashiina meeshii ku celiyey. Isla markaa ninkii kale cunugan wuxuu rabay inuu gumaysto, dhuusuu ku baabiiyey, meeshii dhan wada dhuusuu ka dhigay. Bis xaafaddii uu soo aaday, markaasuu arkay saaxiibkiisa oo boorso sii qaadanaya gaari galaayo. Markaasuu u imaaday aabbihiis, wuxuu ku yiri, wiilkaada Allen aaw, wiilka waraaqadaanu kuu dhaafay, wuuna baxay, mar dambena isma arkaysiin. Waddan fog uu aaday oo saaxiibkii qaaligu ahaaye intuu aaday oo u xiisi doona. Ilaa amarkiis maalin maalimaha ka mid ah shiruu ka soo qayb galaya wiilkii Patrick ahaa, riyadiisa loo rumeynaa cirka inuu aado, gadaalna waxaa looga xiray oo macnaha dhuusa markii ku qabatay ku dhuusaa la yiri baalkaas. Meel walba laga daabanaya cunug yar oo 11 sano meelahaas jiro, cirka aadaya maxaa waaye ilaa maas aadaayo. Gantaalkiiya la saaray, saaxiibkiisna wuxuu ku yiri, gantaalka halis waa inay ha raacin, maya saaxiib riyadeyda ay rumoobayso. Isla markaa wuu ku dhuusay gantaalka, cirkuuna galay. Saasay tahay, waa lagu guuleystay cirka in la geeyo, laakiin communication-kii iyo xiriirintii aa go'day. Cabaar kadib xiriirintii soo laabatay, wiilkaana wuxuu aaday maas. Saasay tahay sheekada meeshaani ku dhammaatay ama filinka. Waana qiso cajiib badan, riyadiisana way urumowday. Qof walba waxaa u rajayn lahaa riyadiisa inuu urumowdo. Asxaabey laajka saara, waan ku mahadsantiin daawashadiin.